madaxweynaha dalka wixii aad ku aan ku taageersanahay hore ayaan u sheegay oo maasahan ayaan ku sheegay marka mas'uul qiimihiisa waxa lagu qiyaasaa qaban qaabihiisa wuxuu hore mar qaaday waxa aad ku qanacday marka aad qaayihiisa iyo qorshihiisa bogatay adigana qoriyo maan qumano ismaaciil waxaan kugu qadarinaa qiimeynta nabadee adigaan qiyaasli isha lay kugu qadarino maantana si qaali kugu wada khushuucne xilkaha marka la qabo qaadirku waa kula jiray geesiga qarnay todobaad ka hor kadib kulkii ay shacabweynaha reer Jabuuti ay si tiro badan isku soo bax ballaadhan ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada madaxda iyo dhammaan gobollada dalka gudihiisa ayaa muujiyay rabitaankooda ku aadan in madaxweyne Ismaaciil Umar Geelo uu isku soo sharaxo doorashada madaxtinimo ee 2016 dadweynaha ka qayb galay isku soo baxaasi ee magaalada madaxda ayaa dhanaa tiro dhan 150,000 oo qof oo halkaasii ka dhigay baaq dalbaya in madaxweynaha jamhuuriyadda uu sii hayo hoggaanka dalka mida halmaameyno ku hayno haabko ugu heelino maanta iyo je walaalo igoho hoygeenu waa nabad higsigiisu waa horumar soomaa taasi midan ugu heelino shanta gobol ee dalka gudahiisa ayaa iyaguna u kala harin in ay muujiyaan taageeradooda ay la garab joogaan madaxweyne Geelle waa xasilooni hantidiisu waa midnimo hamigiisu waa horokac soomaa hataasi mid aan dhamaan bulshada reer Jabuuti oo la dhalinyaro haween masuuliyiin iyo waliba wax garad ayaa si cad u muujiyay in madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Umar Geelo uu yahay shakhsi ka shaqeeya xasiloonida nabadda iyo horumarka dalka iyo degmada intaba waxayna sugayaan oo ay ka filayaan madaxweynaha jamhuuriyadda in uu ka jawaab celiyo baaqa bulshada oo ay ka helaan jawaab suuragal ah dadka ka soo qayb qaatay isku soo baxyadaasi ayaa ka waramay dadaalka madaxweynuhu u galay horumarka dalka iyo sida ay uga go'an tahay dhowrida jiritaanka qaranka iyo wadajirka bulshada intaba nikastoo ishawlo hingaadiyey magaca hoggaanka halyeega inuu haafkiisa gaareen soo hubaal maaha soomaaha taasi mid aan ugu heelino garuusan yihiin in ayna marnaba habooneyn kala qaybsanaantu balse xaqiiqda dhabta ahi ay tahay ka shaqaynta dunta guud ee dalka iyo bulsho socodka taageero u muujinta madaxweynaha ee bulshada magaalada madaxda iyo gobollada dalka gudihiisa ayaa qaada dhigay siyaasadda horudhigga dalka iyo hoggaaminta suuban ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Umar Geelle isla markaasina ka codsanaya president Geelle in mar kale uu isku soo sharaxo doorashada 2016 kalsoonida aqlabiyadda buuxda leh ee isku soo baxyada bulshada ayaa dalbaysa in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu sii hayo talada dalka taasina waxa ay u suuragelinaysaa madaxweynaha in si fiican uu sii wadan karo howlaha shaqo ee mashaariicda kabayaasha dhaqaale iyo horumarka dalka iyo bulsho intaba haddeer iyo hadhow is hareerayaalow
هدنا هيب وذاقو هل كان جوغن الشلي وهبالو ما توان كهرينا هاي شي هكباك كحري أنا شاد هدفك مدبينت أه سو ما هتا سميد عن أغوهيلينو إيه